daro diyaartay isku dara ya meel la mariya soo suu dhageysta aad baan idiin salaamayaa dhammaan codkuna maanta way ugu xidan yahay codkii gaari jiray dadka maanta ma hayo indhoweytowaataanaan gelin gabaya gabaygani wuxuu la hadlayaa dhulbahaante wuxuu la hadlayaa harti wuxuu la hadlayaa daarood wuxuu la hadlayaa maamulkii puntland oo ay ss c dhistay indhoweyto waataanaan gelin gabayadaydiiye waataanka gabsaday markii layska gudub yacay hayeeshee ninkii garanayaan godool u taabtaaye ma gablame dhulbahaanto waadaan ku gudbinaya geesaataleexiyo gambaree gedeefta sii xawle godaal iyo caroo leeyeyla gobolka lascaano gidoon laaweego lagu dhaliyo gudan nugaaleed goodiga sanaag xudun iyo goofka buucaame goob iyo marqaan iyo intaa goday ka soo jeeda gudban dherereanta hadalku waa inuu ku gadhaa warnin garaan cuna talada wuu ka gagaabiyaaye inaan gumucaliishamayno galabta duulayno iyo inaan gunnima qayibno gadanay ciiddeenna labada midkaad garu fishaan gobooda i tabtaa gurma gwaana maahinu hartaan garab wadaagnay daaroodka gaanka yaan gelin maqnaadeenne geerida qarsoon iyo gashiga yalla gurigen gabadhu ninkeedii goo galabta loo sheega oo dhowr gurbood iyo caruur jiifto garabkeeda oo nin ay habeen ula gashiyo gacal malaynayn oo shalay gambada xoortaydaad guurka sugaysaa garan cuna talada wuu ka gagaabiyaay inaan gumucaliishamayno galabta duulayno iyo inaan gunnima qayibno gadanay ciiddeenna labada midkaad garu fishaan gobooda i tabtaa taariikhda guunka reerka kani wu gaanaanaan jiray wargeelooda lama qaadi jirin maalin laysgalo godmadow miyay wada galeen wiilashaan galabta doonayo mise gacanta nimaan horsadaan go'a u tuuraay war inaan gumucaliishamaynaan galabta duulayno iyo inaan gunnimo qayibno gadaanay ciiddeenna labada midkaad garu fishaan gobooda i tabtaa reeraha inaan kala guraaigu garweeyaan ugaadhyahan kugu gama sana dhowr guyo tegey geyeyga ugu weyn baa arliga guule ku abuuray gelin keliya bay gubi karaan gaali iyo islaan gurmadkoodu wuxuu gubi karaa toban kun oo gaas war waa niman dareen gaaban oo aan gilgilanayne gacalow martoos cebta waa lagu guumudaye cumar wacas godaal iyo xadhaar gebi ha moodeen war reer jaamac goob wawiqeen maalin laysgalo madoocooda kama guri jirin gaydha diriireed sidii ay garaanka u cuneen gubay warkoodii gacalow ka baxa ceebta waa lagu guumubaye ugaasyana galbeed bay haddeer gacan ka dhiibeen gallaydiyo hadhuurkay gugooda ayaa moodeen garoo waa ka dhow meesha ay sii gurdamayaan war gacaalow ka joog cebta waa lagu guumubaye nimaankii garaadka waahaa gebi ahaanteen garaan waayeyoo baharar same waa ka gaabsaday war gol bannaan istaag maxamed waa toban gaallaysane cabdi garaad inuu soo guntaday gala ugu ishoog sidii roob gufaaconayay gabax la muujeen cabdi garaad inuu soo guntaday gala ugu isheegye sidii roob gufaaconayay gabax la muujeen sigardaadsha inaa mada dhaqsa geelu dhaalayaye guuleed garaadow intaad gebi la yaadaysid gebi nimaanka yaal intaag inii ka dhowraysid
geed nuurodka hawd ba ka dhow ina ka goostaane war gacalow ka joog ceebta waa lagu guumobay anaan kala gurayn caynta sare gacalka yaala war waa gobolkii sool halka maanta laga guuray waa magici guud meesha uu gubayo idor haddii aan ganta laha camiran guluf lahaysayn layska garabsan madax xumada taal guul la wada beegsan ninna inayan ceeb gaar u qaban geliya labtina